fadhina dhoobigiiyo dhilki qarankaniyo rukaygana waa ku dhaadanaya daniyaa ku dhaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin badda wadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, ku soo dhawaada barnaamijkaaro aan jecelahay inaan ku wareysto taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland oo maanta aan ku casurnay xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Taliyaha, waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee waddanka, arrimaha dabdamiska, iyo weliba sidoo kale caqabadaha dabdamiska muddooyinka ugu dambeeyay si weyn ugu soo badanaya Somaliland. Su-aalo badan oo bulshada isweydiinayso ayaan weydiin doonaa. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka iyo guud ahaanba telefishinka caalamiga ee badda Astor 4 TV. Waan ku dhowahay aad iyo aad idinkana waad idin mahadcelinayaa sida wanaagsan aad igu soo casuunteen. Had iyo jeerna TV-giina in badan bulshadu way la socotaa oo ay daawadaan. Sidoo kale waxaan leeyahay aad baa u mahadsantahay kuna. Taliye, waxaad ka warqabtaan in howlgalladiinu baryahan aad bay u bateen oo gurmad badan baad bulshada u fidiseen, bal howlaha guud ee shaqeeya ciidanka dabdamiska iyo xaaladda guud ee waddanka warbixin yaroo koobanada naga siinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidanka dabdamisku howlo badan ayay u hayaan dalka, goobo badanna waanu ka howlgalnaa. Ciidanka dabdamisku keliya kuma koobna dab, shaqadoodu waxa weeye save life and property and humanitarian service. Waxa weeye inay badbaadiyaan naf iyo maalba, inay ka shaqeeyaan wixii bini'aadanima waad aragteen oo saxaafadiiba tihiin waran la socotaan, inaan u gurmano marka daadadku ay yimaadaan, marka roobabka, wax kasta, xoolo ku dhacay godad, dad godad ku dhacay, waxyaabo badan oo aan u gurmano aan ahayn dab keliya oo la socotaan. Kolay, ciidanka dabdamisku iyagoo ay agleelka ku jiraan oo sanadkii shanaad ay marayaan, haddana waa waxaan indhaha laga qirsan karin horumarka ay gaareen ciidanka dabdamisku oo aan ku bilownay markii ugu horreysay 30 inan oo anigu aan ka mid ah anigu maanta taliyaxigeenka, dhammaantoodna saraakiisha intii ka joogta maanta ay yihiin saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dabdamiska oo hoggaanada maamula yihiin, oo dhammaanna aan doonna haddii la yidhaahdo magaalooyinka waaweyn wixii ka dhiman oo laascanood iyo cirgaabo inuu sanadkan noo qorshaysan inaanu gaarsiino. Waxaanu ka shaqeynaa caasimadda Hargeysa, waxaanu ka shaqeynaa Togwa Jaale, waxaanu ka shaqeynaa degmada Boorame, waxaanu ka shaqeynaa degmada Gebile, waxaan sidoo kale ka shaqeynaa degmada Burco ayaanu ka howlgalnaa. Ciidanku waxay tira ahaan ay leegyihiin 417 askari oo ciidanka dabdamiska ka mid ah, dhammaantoodna 317 ka mid ah yihiin jaamiciyiin, inta kalena yihiin dugsi sare. Oo kriteriyada aan ku qaadano ciidanka ayaa waxay tahay inay noqdaan dad cilmi leh, taasina waxay ka marqaatitahay horumarka ay ku soconayso ciidanka dabdamisku oo inagu hagayo General Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo cilmigii uu la yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiinayno inuu ka abaalin doono maalinta qiyaamana uu miisaanka xasanaadka ugu dari doono xukuumadda kulmiye. Waxay ballan qaaday inay dhallinyarada siin doonto priority-ga, ay siin doonto waad aragtaan 500 oo ciidana oo arday weliba badan jaamiciyeen aqoon leh inay ka mid tahay shaqo abuurka dhallinyarada dalka ay ka mid tahay. Waa kolley siyaasadda xukuumadda uu ugu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. Waa aragtaan dhallinyar badan oo hoggaanada dalka ka mid ah. Saani oo kale aad arkaysaan dhallinyaradu maanta wax badan ayay dalka ka qabteen. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan oo dambe aanu ka qabanno si ay dhallinyarada dambe naga dambeysa ay ugu dhiiradaan inay hoggaamin karaan dalka. Aad iyo aadna waydiin ku mahadcelinayna. Caqabada waxyeelada, gaar ahaana dabku si badan ayay usii waxyeeloobayaan deegaano badan oo Wajaale, Burco, Boorame iyo Hargeysa dhanba waxyeelo fara badan baa gaaray. Tiri ahaan ma xadideen ama ma diiwaangeliseen waxyeelada shilka ee sanadkan si dhammaanaya dhacay? Dab kasta oo dhaca ilaa intii aan shaqeynaynay ciidanka dabdamiska aasaaskiisii waan u diiwaangashay, ama maalin ha dhaco ama billaha noqdo ama sanadlaha noqdo, dhammaantood way diiwaangashan yihiin. 2417 dab ayaanu ka galnay dhammaan dalka intii aanu shaqeynay. Waxaananu badbaadinay dad aad u fara badan oo ku dhex jiray isla goobaha gubanaya, waa ay u badnaayeen ubad iyo dad waaweyn, taasoo ay weliba dadka inta badan aanu markastoo aanu saxaafadda la hadlayno aanu u dirno fariin aanu leenahay ciyaalka guryaha lagu xidhayayaan lagu xidhin, oo dadweynaha aan had iyo jeer ku wacyigelino inaanay ubadka guryaha kaga tegin. Waxaa jira dabab aad iyo aad u tiro badan oo inta ugu badanna ay ka dhacaan caasimadda ay ka dhacaan, maadaama ay caasimaddu sii ballaaranayso. Waxaa aad iyo aad loo isticmaalaa teknolojiyada, inuu isticmaalnaa
تكنولوجيا دي وحكوش شقينا سا إلكتروني بحكوش شقينا سا واحد نستعمله سم كاس إنه هرو يستعمله ترين أيه نستعملنا وحك استاء الصواب كردب وين إنه يلنا مرحوي حي إنه كيد دفاع اللي عند الكل مكا أقونتي دي نوان ولا نهي واحد بدنو بالشد المراركتين وانو كقبني وانو كرمني وانو بتبعدني هذه شيء إنه واحد نضيارون هاي إنه نمضى يدا وغرمنو وانو كبد بعدنا عفده طبقه الى هنا وما كان عدا اعتماده وين انو يلانو دفاعي انو كولا تقعلمنا هاي تاسينا واحا ينو سورو كشي انو ما انت شامبا قولو عيدنا او دالك قيبي سكر دوان كا قيب قلا انت كلنا عن كورا جوينا هدي ميسالي دا سانت كانا نولو قدرو انو قارسين دو نقل بينتا اي اوود دولو دا انو قطو اد كلا نغنا عاوسا مجرتو هيدنا عاوسا مجرتو اد وحكلا نغا عاوسا مجرتو و هاي دولد dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo dowladdu inay ayuunbad income dhaqaale ka yeeshaan income dhaqaale aan ka laakiin wax dibadda inaga yimaada ama hay'adaha noqdaan ama caawimada dibadda noqdaan ma jiraan waxaan ugu shaqeynaynaa ummada wixii loo gu dhiibay dhamaana bulshada way ka maqraatiyeen waxyaal badan baa ciidanka qaar la soo gaarsiiya qaar baa nambar lagu dhuftaa gaadiid balad ka jajabsha bal ka waran caqabadaas bulshadu way jirtaa inkastoo ay imka ay sii yaraanayaan bulshadeenu fahanka ayaa ku yaray fahansi ay fahan bilaayeen ciidanka dabdamiska iyeen iyaga u shaqeynayaan inay baahidoodii ay tahay baahi loo baahiyo necessary dadkan soo gurmaday de ma maraynayo qof ku soo gurmaday inaad dhagax kala hortagta aqliyada ay ku keenan laakiin ma aha mar walba dadka ay ku dhaceen dhibaatooyinka ku dhacday ee wadadana kala wata ayaa buuq ku bilaaba dibintana ee wa taqaana dadkeena marka buuq loo bilaabo inaad aragtay mooyaan gawaadadeeda dhamaantood shabag baan kooda xiranay waxaan ugu xiranay ummadii aanu u gurmanaynay ee aanu ka badbaadinay afada dabka ayaa dhagax naga hor imaada anoo ismaanaan oran deemadani ee badbaadinaysan dhagax xalay ka hortayse idinkuna ka noqdo laakiin waxaan sameeyneen shabag iska xirno yeyaan wax gelin badan u sameeyno in dadku fahmaan in aan iyaga u shaqeynayno oo aan hadii habeen u taaginay badbaadintooda iyaga iyo maalkooda waaya dabku een idin kalaftarkeena xalayn ku canaanta inaad sameysaan dib u dhac waqti oo waqti galay la soo hadlay mooye aad waqti damba tagtaan tama dareensantii hadii jeer dadku way nagu dhaadaan waad habsaanteen laakiin anagu ma habsaano inaad xarunteeda aragteen mooyaan dadku qolada ku jirta kuruga ku jira shiftigu marna diriskinas kama saaraan kabaana iskama saaraan waayo nama oga emergency kor u dhici doono anaguna kama warqabno xilliga uu dabku dhacayo haddii aan ka warqabno waan ku hortaginayna dabba mu dhacay laakiin marka ugu horeysa ay dadku nala soo hadlaan midid xerada lagu masi jiro waanu ka baxnaa waxyaabaha aqaladaha naga hor imaada waxaa ka mid ah waqtiyada saxmada ay ku jirno oo wadooyinku ay xireeri nagu yihiin gawaaraduna ay soo badanayaan dadku inkastoo ay imika soo fahmayaan laakiin waxa aqaladaha ugu badan keena wax weeye in gaadiidkii meesha marayay aanay haysanba meel ay ku beedhaan oo meheradihii dadku ay ku hor samaysteen intay meherado sii hor dhigeen haddana ay gawaadhi baarkin kasii dhiganayaan deetana gaadhigii baarkin kaaga bixila meelu kaaga baxo ma hayso marka waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada meherada haysta inay gawaadhidooda soo dhigtaan meelo aan ahayn baarkinada ay ugu talagaleen inay iyagu wax ka iibiyaan bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay u dhega nuglaadaan ciidanka dabdamiska oo had iyo jeer u heelan inay ka badbaadiyaan aafada dabka dadku waxay ku socdaan ciidanka dabdamisku inay soo badbaadiyaan ummad idinka idin lamid ah waxaa laga yaabaa kan wadada xidhay gurigiisii in lagu socdo marka waxaan ku wacyigelinaynaa inay iska jiraan oo ay wadada markay maqlaan dheelada ciidanka dabdamiska ay wadooyinka si kastoo ay ugu banayn karaan ay ugu banayaan wacyigelinta in badan baa soo waday shan sanaanu soo wadnay haddana ka daalimayno waa nagu cusub yahay dabdamisku dalalka horumu maray waxay leeyihiin drayraiser waxay leeyihiin guryaha loo raaciyo qalab dabdamiska loogu dhiso waxay leeyihiin inay wadooyinka loogu sameeyo qalabkii ay ku xidhan lahaayeen dabdamiska oo gawaadhida maran baa iska yaacda laakiin inagu booyadaheenii baynu wadanaa marka waxaanu bulshada leenahay maadaama aynu bilownahay inay bulshaduna dhinaceeda ay tabato maadaama aynu u baahannahay qof kastaana u baahan yahay dabdamis guri kastana looga baahan yahay in ay u dhega nuglaadaan ciidanka dabdamiska oo u tababaran aqoontoodiina leh kartidoodiina leh oo saad aragteen dhammaantood waa dhallinyar dhammaantood waxay heegan u galaan 12 saacadood ka shaqeeyaan oo aan laga shaqeyn meel kale shift laba shifti isku bedelaan shiftina u shaqeeya 12 saacadood maalinimo shiftiga kalena u shaqeeya 12 saacadood habeenimo saacad kasta iyo minid kasta oo soo garaacdo ciidanka dabdamiska waxay diyaar ku yihiin xarumaha ay ka howlgalaan dalka marka waxaan ku waaninaynaa bulshada oo aan u maraynaynaa hawada
إن يودي كانوا جلادان أي وضعوا بنيان. دوني ذا صهد القاضي أنا كبير هكنا إن أي واحد كنا دبتم يسيقوا قف فريج حافظه أو حد بهالكده بكوك عمر كي بجلا. إذا كنا واحد دم عسانا حرم تجود مركبة كتشين قارتنا هولها كاول قشان. ميان لوران كري إن ذيك لفتر كنا كسر عقد شيء ذي ناد كانت كيف صحدنا حافظه ما دام هيك كل بكوشان إن حافظه هي قف فريج. والسؤال هذا في عام مسكحة كوجشتة كل يوم ألف عام كوجشتة ونقول ترى قلني إن أنا دمّان قرصينو حافظ كستو كم إذا سماري لأن أنا قرصينو تبدأ مسكة كرتيد ذيّن صعنا ما أنت حارون تكيّة كم قرمنو صدق حارم هذا كلا يانو هرقي سك سمينة وحنو كسمينة مع الحارون وحقلون كسمينة محمود هيبي وحنو كسمينة وتصور كتون تال كاتبور وحن دون سنتر بينو النقطة gurmad kala baad inuu noqdo oo xafadaha kolbaha qodob ka dhaco inay ugu gurmadaan hadii gurmad kala u baadana in dhamaan xarumaha kale looga soo gurman karo dhamaan magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Soomaaliland dhamaan tood xafad kasta looga baahan yahay kolba sidii karaanka ay noqoto waxaan ku tala jirnaa inaanu gaarsiino hadii la yiraahdo dabdabiska lagana caban maayo kolbaynta aanu hayno taa waxa la arkayo aan bulshada ku soo celinayno in hadii jeer heeganka ugu nahay inta badan bulshada Soomaaliland ganacsatada iyo guud ahaan dadka xilada soo gaarsiiyay dadka deegaanka far badan bay covid sayeen dadmis ahaan marka ka hawlgashaan mooyaane dabagal kale maxaa siisan dabagal kale aragu marka aan dabka baxteeno maadaama aan dadmiyeelnahay maanta ayna cid kale ayna caawin saajin intii umada lagu dhibinay tahay inta aan ugu shaqeynno waxaan wacyigelinaynaa bulshada waxa haysta in dadka ay dhibaatooyinka gaarsiisay ay caawiyaan dowladaha hoose waxaan ugu qornaa waraaqo ay ku cadeynayno inay dhibaato soo gaadhay dibanaha ama qofka guriga ka gubtay inay tahay dhib soo gaadhay oo anagu aan cadeynayno in guriga asiniga ka gubtay anaguna aan baxteenay waxay la qaban karaan waana la qabtaan dowladaha hoose had iyo jeer way u tagaan aad ay wad mahadsan tahay adiga tali ahaan muddo badan baad ka soo jirtay dabka hadda shan sano gaaraya waxyaabihi kugu yaabka badnaa ku aragto inta dabdaminaysay maxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa mar aanu baqtiinay meel la yiraahdo aluminium oo leeyahay jigjigeer ku taala waanu ka hawlgalnay stadis waxna ma ayaan dab galnay ilaa labada duhurnimo ayaan ku jirnay dabkaasi aluminium intan daaqda ayaa wax laga sameeyo oo gubanayay ahayd waxa uu leeyahay damiyaal gaar ah oo lagu baqtiyo ma haysano inaga inay soo gaadhin laakiin aqoonta iyo fikirka ku jira General Ahmed Sawaaxili ayaa oo nala socday oo dabkaana nagu la jiray aanu lixda saacadood ku jirnay ayaanu kaga adkaanay dabkaasi maalintaas ayay ahayd maalintii ugu la yaab badnayd dabka waan wixii aan ku baxtiina mar aan ku shubno 8 mitir dib soo boodaya waan markaan ku shubno waan dib uga yaacinay maadaama aanan haysan qalabkii loogu talagalay iskaga hortageysan oo fikirkiisii keenay maadaama aqoon aad u badan leeyahay 35 sano in ka badan uu ka soo shaqeynayay dabka cilmiga uu nabaranay uu yahay ki uu yahay kan aan ku shaqeyno aan dhamaantay ku hawlgalno ayaa wuxuu keenay fikir kale oo ah in aan qaab kale u adeegsano sidii aan kaga adkaanay maantaas ayay ugu la yaabnay taliye wad mahadsan tahay hatta wasiifida san deegaanka Soomaaliland baa doonaysa inay guud ahaan ku baxdaan fariinta aad u dirsan maamulada iyo maayarada gobolada dalkii degmooyinka maxay tahay fariinta aan u dirnay waa aad iyo aad u mahadsan tahay fariinta aan u dirnay waxay tahay sida maayar Sultayko iyo golaha uu hoggaaminayo sida ay ugu dhiiradaan inay dabdamiska garab taagnaadaan maanta 107% waxyaabaha ku baxa waxaa bixiya dowladaha hoose oo dowladda hoose harkiisa waliba oo hoggaamiyo Maayar Sultayko waxaan fariin u dirayaa maadaama maanta maayaradii ay ku kulansan yihiin degmada Boorama inuu uga waramo qaabka dabdamiska oo hawlgeliyo qaabka dabdamiska wuxuu siiyo qaabka dabdamiska isku garab taagay maadaama uu yahay wax loo baahan yahay necessary inuu qoloyinka kale maanta ula fadhiyana ayaanu fariin u direyna Sultayko inuu gaarsiiyo isagana waanu mahad celinayna waanu ognahay waajibaadkiisa uu gutay iyo halka uu maanta dabdamiska ka taagan yahay heerka dabdamiska maanta uu soo gaaray wuxuu soo taagnaa ilaa maanta la bilaabay ilaa maanta iskeerkiisa ayuu soo taagnaa sanku ugu sheegayna 107% waxa bixiya sida spare partiska shidaalka wuxuu bixiyaa gunnada ciidanka ciidanka inta badan gunnadiisa saga bixiya waxa kale oo bixiya raashinka ciidanka kale saga ayaa bixiya waxaan ku talinayna dhamaan degmooyinka maayarada haysta inay kaga daydaan hawlqabadka uu qabtay iyo wanaaga uu sameeyay Maayar Sultayko bulshada Soomaaliland oo adeegtaan gurmad ka hadhi habeenka ugu jirtaan waqtiyada badan oo hawlgalisan fariinta aad u diraysaa idana maxay tahay fariinta aan u diraya waxa ay tahay dadweynaha
in ay bartaan qof kasta oo u baahan basic firefighting in ay bartaan waxyaabaha ay guriyooda ku badbaadin lahayeen waxyaabaha ay ku badbaadin lahayeen umada jaarka ku badbaadin lahayeen dalkooda ay ku badbaadin lahayeen ay bartaan in ay u dhagan nuglaadaan ciidanka dabdamiska wax kale oo fariin u diraya wadayaasha gaadiidka oo xilliyada roobka isku soo qaada meelaha dadku marayo waad aragteen mararka qaar kood aanu 12 gaari habeenada qaar kood roobka oo inagu daan aanu soo badbaadino gawaarida iyo dadkii ku jiray baan soo badbaadino waxaan aad iyo aad ugu adkeynaa darawaliinta in aanay isku soo qaadin daadadka ayna hubin inay gaarigaasi ay ka tallaabinayaan waayo ummadda ay sidaan mas-uul bay ka yihiin inaanu kala tashan doono horeyn aan wala hadalnay taliyaha ciidamada boliska fadal iimaan oo aad iyo aad noola shaqeeya had iyo jeerna ciidanka boliska goob kasta oon tagno way noo imaadaan mararka qaarkoodna way naga sii horeeyaan waana nala shaqeeyan wada shaqeyn fiican malayna iyaga shirkadaha layrka waxaan leenahay in cidda aan soo eedeyno ee ummadaha ku tuureysa kusoo tuureysa daadadka in sharciga la mariyo la xiro waajibkoodana laga marmo maadaama ummada intaa lagu sido mas-uuliyaddii uu garan waayay uu siday oo daad kusoo tuuray markaan soo eedeyno aanu soo qabano aanu soo sheegno in iyaguna waajibkooda ay ka maraan aad iyo aad maan ugu mahadcelinayaa sareekaas cabdilaahi fadal iimaan iyo sida uu noola howlgeliyo dhammaan ciidanka uu mahadsan yahay taliye ku-xigeenka ciidamada dabdamiska heer qaran ee somalilan cabdixamiid faarax ciidle oo marti ugu ahaa barnaamijkan isla markaasna la gorfeynayay xaaladda dab damin iyo weliba howlgal ee ciidamada dabdamiska somalilan sidii deegaanada somalilan ugu fidayaan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa taliye waqtiga wanaagsan iyo sida xarunta noogu soo booqatay allaha ku sharfo guud ahaan hadaa wadayaal waxaan intaas kusoo afmeerayaa barnaamijkaasi waa filim qaadistii axmed jiti iyo axmed yaasiin waxaan idinla soo codsinaya anigoo sakariyo sadeesiya farsamadana waxaa ku qoran mustafa site tan iyo inta barnaamijkan lamida ku kulmi doona assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Daniya, Daniya, Daniya.